gabar walaashay ah oo ana aad u jecel xalimeer ay leeyahay waxay dhahday doorasho qof iyo codahan qabana saa sugeyna aniga wixii rumaan u qaatay waxaan ku soo wareegay galmudug oo dhan ilaa galmudug oo senatorada dooranaysa galmudug oo dhamaan ku soo wareegay inta degmay inta tuuleeyta dadku waa u soo sheegay sanadka inay dooratiin rabaan sanadka horey ah markuu dambaysaa leeyahay doorasho lagu ma hayaa saa luuq lay kula leexda aniga hadda waxaan islahay tiim markaan arkay haddana dhaqdhaqaaqiina u jeedo gariyara hal sano iyo bar hadda u dhimantahay laba sano loogu diri rabaa haas leh saddex afartii sano loo buuxi rabaa wax kale oo meeshaas iiga muuqda ma jiraan marka gariyaraan la kowsahaynaa wax dhiba ma leh laakiin calool geelow aduu yaa dooran rabtaa haddii madaxweyne aad weyso senatorna aad weyso oo shacabka wax loo diro الله دو الله يهم يشاد يسك جوك بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وربنا أي وجرة مركا كي مكي عن كبل لعبة برتا نك اللي يراه دو سنة تارو برتا إنا دوري هذا نواكو جاي لكن أنا عمري جالس جرتكم وجي هذا سداس وعمري بدن تاع dadkeena mar hore u sheegtay sababtoo yaraana lagu diiday waa yar yahay gariyar aan lahayn markasta marka caawa wixii ka dambeeyay dadka waaweynaa lagu soo daro da'da waxaan rabaa horta inaan dhowr meelood yaryar taabno oo caawada waa gogol kaftan gogoshu waa soo dhoweyn marka hore soo dhowow horta waxaad ku soo dhowaataa waagii hore dadka waa ku jeclaa jireen hadda inaan lagu jeclaahayn ku soo dhowow oo dadka xuquuqdoodii aada soo qaadatay oo aad senator tahay oo la rabo maalin kasta inaad qof shaqo geyso maalin kasta inaad qof lacag siiso maalin kasta inaad qof meel ka qaado in lagaa rabo waxbarasho u dirto horta ku soo dhowo kalaabkan kalaab dhib badan waayo waa lagaa celi waayo niman hadda ka hor baac mushtare niman baac mushtarahan hadda ka hor la hadlay waxay yidhaheen xildhibaanaan rabnaa war maac mushtarkiinay wixiina iska haystanimo idinkama qasne fiitorana waa seexatiin laba saac wixiinana waa haysatiin mahma yeelayn xildhibaanaan rabna si waxay xildhibaanka qaateen horta ayagii xoolihiis ugu dambaysay marka horta kalaabkaas dhibka badan ku soo dhowow habeenkina lama seexdo haddaad shan saac ka hor seexato adaa ka mas-uul waxaan rabaa inaan ninka la yiraahdo hal shay oonan ka aamusi karin inaan horta ka bilaabo calool geel nin la yiraha saaxiibka ayaa meesha aan yimid doorasho qof iyo cod ahow wiri doorasho qof iyo cod waxaan kaa sugayna waayo aad u ha keeni weyn hadda ka hora gabar walaashay ah oo aan aad u jecel xalimeer ay leeyahay waxay dhahday doorasho qof iyo cod ahaan qabana saa sugayna aniga wixii rumaan u qaatay waxaan ku soo wareegay galmudug oo dhan ilaa galmudug oo senatorada dooranaysa galmudug oo dhammaan ku soo wareegay inta degmay inta tuuleeyta dadku waa u soo sheegay sanadka inay dooratiin rabaan sanadka horey ah markuu dambaysaa la yiri doorasho lagu ma hayaa saa luuq lay kula leexda aniga hadda waxaan islahay tiim markaan arkay haddana dhaqdhaqaaqiina u jeedo gariyara hal sano iyo bar hadda u dhimantahay laba sano loogu diri rabaa haas leh saddex afartii sano loo buuxi rabaa wax kale oo meeshaas iiga muuqda ma jiraan marka gariyaraan la kowsahaynaa wax dhiba ma leh laakiin calool geelow aduu yaa dooran rabtaa haddii madaxweyne aad weyso senatorna aad weyso oo shacabka wax loo diro allah dow alleyha meeshaad iska joog annagana hana dhuminino annaga hadda ayaan dhaweednaa dadaan u sheego waxaan ku yidhi bal hal mara aniga shacabka fiirina labaatan iyo dhowr sano ani hadda xildhibaana bal in dadku rabaaya in kale inaan hal mar fiirsho anaaba u baahanba laakiin waxaan ka baqaa in meeshaas lay gaarsii waayo meel kale haddana layla fariisto markii aan layla fariisana horaha loo socdo waxaan rabaa inaan idhaha garyarow soo dhowow maalin dhoweed shaqo caalami aad qabatay markaad baarlamaanka lagu dhaashay nin ilyaas la yidhaah aad naga bareejaysa ilyaasaa maalintii la dhaarshay markuu dhaartay ka baxayo miiska aadaas uu mikrofoonka ku dhigay dadkii dhammaayaa yaab war hadeeraad soo gasha baarlamaanka nin yarna waatee xaggaad u ordi meel fadhiiso may helayo mikrofoonka u tegay marka hadda fooraa nagu jirta fooradii aad naga bixid waa senator ilyaas uu daba joogay saaxiibka ilyaas xildhibaanka cusub uu daba joogay inkastoo hal sano ka soo horreeyay
يو اسكا بريجي مركا وانو متشا بريجي داس ميكروفون يان لغا وين ميكروفون دانا حدا انو دادك كولو ديرسن حدا صاحبكي نينك اللي يراهدو وسيركي او حول دهي مركو كسو شاكينا عقالي انو هاد عقالي كاقا ما شاكينا ايو اديقا بوقت وقابد دونا مركا اسكا صح ميكروفون كاس انا اقان قفو مالني قادا مركا وقتي اسكي ما هذا وقتي اساكو قابد دونا أدي أدان إذا كوجو مهد علينا دمانتين إن إذا كقص لسيء أو أدان يصعب بنينا نواكم مهد سنتين شرف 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 هاد ليدي إن دمانتين و دمانتين شرف هاد ليدي إن أنا هاد هاد معارض إيه قبتن هاد داي نور قفوا دا يقو قصة تيو على الجلو وين هاي وصار يسافر مركي قفل بدور شك هلا أنا اللي يسافر هناي دور شقوف يعودها وحنك جعلنا هم له أود هم هنا قلهم تا من نوا كل شيء قال كوا هذا دور شقوف يعود الربا ده دور تاني وعي أنا كعب سنة داي ولا شيء كيو وحد داي كأجود بان حمد وعتام ملينا تكسر هذا سومال لان سيد داي بالله شيء قال وكم هتسين دور شيء قالن ده تكون دور شيء الربا يعني عتكود اللي بتاعنا شرف وعي وأنا وهو هم بليهيننا لكن dadku inay jecel yihiin hal ogaado doorashada hadii lagu naceeyo ayada ruuxeeda inay isbedelka jecel yihiin hal ogaado intaasna waa idinkaaga tagay salaam aleekum wa rahmatullah